magaalada Hargeysa ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa 10kii bishan lagu soo gabagabeeyay shirweynaha maareynta masiibooyinka ee heer degmo shirweynahan oo socday muddo 2 maalmood ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii dawladda hoose ee waddanka loogu wacyigelin lahaa isla markaana loogu dhiirigelin lahaa sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen maareynta masiibooyinka dabiiciga isla markaana ay u sameyn lahaayeen xafiisyo arrimahaasi la socday isla markaana ka shaqeeya masiibooyinka dabiiciga ahi waxay ka mid yihiin xaaladaha daran ee la soo gudboonaada deegaanka kuwaas oo saameyn ku yeesha habdhaqanka nololeed ee bulshada sida wax soo saarka dhaqaalaha caafimaadka bulshada iyo kala duwanaanshaha nolosha arlada kuuman sidoo kale aafada ama masiibadu waa dhibaato halis ah oo ku dhacday muddo gaaban ama dheer taas oo wax ka qabashadeedu ka baxsan tahay awoodda bulshada Soomaaliland waxay ka mid tahay dalalka ay ka dhacaan noocyo ka mid ah masiibooyinku waxa u badnaadaan abaaraha soo noqnoqda daadadka dabka shilalka gaadiidka iyo duufaanada oo marar doono dalka ka dhacay dacsiisa wax weeyaan aramihii siibooyinka iyo waxyaabaha soo dhab ilaahay naga haye wax weeyaan in aad u kordheen wala socotan shantii sano u dambeeyay waxa jiray masiibooyinkii duufaana inagu dhacay waxa jiray abaaro inagu dhacay run ahaantii waxa kaloo iyaduna jirtay maxay tooleen koronihii oo isna saameyn weyn oo keenay ayay xiibad arkaysaan suuqi waaheyn inaga gultay dhammaantood marka waxaa la eega waa saameyno ama waa masiibooyin dalka ku dhacay culays weyn keenaya ku keenaya bulshadii ku keenaya culays weyn ku keenaya dawladda dhexe culays weyn ku keenaya dawladda hoose run ahaantii hadaba iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladaha degdega ah hadii aan diyaar garow laga yeelan waxa sanadkii 2022 dalka laga bilaabay qorshe lagu doonayo sidii dawladda hoose ee dalku ay door muhiim ah ugu yeelan lahaayeen ka jawaabida masiibooyinka si taasi u suurtagashan ay tahay in dawladda hoose sameeyaan xafiisyo arrimahaasi ka shaqeeya isla markaasna ay miisaaniyadooda ku daraan dhaqaale u gaara wax ka qabashada xaaladaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah iyadoo toddobaadkan magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyay shirweyne arrimahaas laga gaadlayay kana ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxa weeye in dawladaha hoose door muhiim ah ka qaataan maaraynta masiibooyinka oo ay ognahay masiibo walba ama wax ka dhacda degmo tuulo magaalo marka dawladaha hoose waxay leeyihiin doorka ugu muhiimsan oo sida xeerka 23 uu siinayo constitution-keena uu siinayo marka taas anagoo ka duuleyna ururka dawladaha hoose Soomaaliland wuxuu caawinayaa dawladaha hoose isagoo u diyaarinaya qorshayaashooda siyaasadaha tababarada barnaamijyo dhammaystiran oo iminka tusaale ahaan waxaanu gacanta ku haynaa mashruuc ilaa dan wadaag oo naga caawinayo ama nagala shaqeynayo ururka dawladaha hoose ee horan ururkaas wuxuu xoogga saarayaa dawladaha hoose inay yeeshaan waaxo ama units dawladaha hoose u qaabilsan maaraynta masiibooyinka unitkaasi wuxuu khaas u noqon doonaa inuu ka jawaabo maaraynta masiibooyinka haddii daadad dhacaan dab dhaco roobab da-aan mushkilad odhan oo masiiba ayuu ka jawaabayaa iyagoo toos structureka ama qaab dhismeedka dawladda hoosena uu ka mid noqon doono haddii la hayda ururka dawladaha hoose Soomaaliland isagoo matala dawladaha hoose adeegyo badan siiya hadday noqoto siyaasada hadday noqoto capacity building hadday noqoto lobby advocacy-ga ama u doodista danaha dawladaha hoose wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha dawladaha hoose ay leeyihiin marka shirkani waxa rajaynaynaa in 3 ilaa 4 degmo doorashaba ay yeeshaan waaxda ama unitka maaraynta masiibooyinka ee heer degmo at the same time-na ay ku daraan qorshayaashooda qorshayaashoodana ay ku daraan shaqooyinka ay kaga qabanayaan maaraynta masiibooyinka iyo ta saddexaad oo ah in ay dhaqaalahooda ama miisaaniyadahooda ay percentage yar ugu daraan la tacaalida maaraynta masiibooyinka hadii la hayda doorkayga waxa weeyaan inta badan in aanu technically iyo maxaan kula dhanka farsamada iyo dhanka maalgelintaba ka caawino dawladaha hoose sidii ay u sameyn lahaayeen unugyo u gooniya ka hortaga masiibooyinka waxa noo farxada in degmada Hargeysa maayarkeedu ku dhiiraday noqdayna degmadii ugu horeysay ee geyiga Soomaalida oo dhanba yeelata waax ama unug maxafiis ka shaqeeya maaraynta masiibooyinka caasimadda Hargeysa waxay noqotay degmadii ugu horeysay ee yeelata ama hirgelisa xafiiska maaraynta khataraha degdega ah waxaana shirweynaha maaraynta masiibooyinka ee heer degmo ay ku soo bandhigeen waayo aragnimadii ay ka dhaxleen intii xafiiskaasi jiray iyo waxyaabihii u qabsoomay waxaanu soo tijaabinay qolada Hargeysa oo anagii sameynay unitka structure-ka dawladda hoosena waanu ku darnay xafiis shaqadiisa u madax bannaan waanu ka dhignay shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray qabsoomay wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha halis nagaga hor imanayeen nagaga imanayeen wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxba lagaga qaban karayaa oo joogto ah intii xafiiska aanu samaynay xogta ka hortaga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd halkay markii hore ku soo bootay ay ahaan jirtay waxaan ogaanay noocyada
مسيبويك أما خطره أما حالسها كدعا عاسمد هرقيسا نوعيدو ده ميله وبدينهين سيديك ليهين إيو وقتية ده كالدعان انت آلابا وقاربا أي كحلينهين حالد قونية أي نوغاني وحنو سمينا هنا نصادا لنو روبكو ويقن داية إلا هاي باوك وقت قداية أووديسة لكن أقوان تمانت لقاري أي واحد نتصي صادنا إن لغا فايديستو oo iyadu taal la eegayo inaannu anagu nagu faa'iideysno dadweynaha caasimadda ku nool yeena waxyigeega cabirka roobkii ka dii kara maalinkii waqtiga uu daayo iyo muddada marka waxaan ku bays kareen oo aan ka faa'iidnay wadadii la qadhisay ee Barito la dhislaa ama wiiga tama la dhislaa maadaama ogaanay qiyaasta roobka daayo inta lagay inaanu joojin karno si aanu khasaare inooga soo gaarin shirweynaha waxa sidoo kale goobjoog ka ahaa badiba maamulada degmada doorashooyinka dalka waxana intii shirkan uu socday ay ka faa'iideen waayay aragnimo badan oo la xidhiidha hab maamulka xaaladaha degdegga ah waxa laga weelay aanay loogu yeeray maayirada waxay ahayd in masiibada dabiiciga ee dhaca wax ka mid ah oo dawladda hoose ay leeyihiin oo heer degmo in la sameeyo shuruucii lagu hoggaaminayay iyo naal la sameeyo oo hay'adda nasfoor iyo algasal inaga caawiyaan degmooyinka caawiyaan oo u sameysan dawladda hoose iyo caawinooyinka ka hortagga masiibada dabiiciga taasi waxa laga faa'iiday markaas degmooyinka way qaateen waxaana weeyaan marka ay masiibo dhacdo intaanay dhicin laga hortago dadka degdegga la siiyo wacyigelin inay duuxyada ka fogaadaan inay abaaraha soo noqnoqon iyo kayd ka dhigtaan dad iyo xoolaba u dhigaan inay meelaha shidaalku laga sameynayo la aaso oon dabsiin u dab uga kicin bacdigeedna in loo diyaar garoobo oo kayd meel loo sii dhigo sanduuq dhaqaale degmo waliba samayso dabadeedna marka wax dhacaana jawaab degdeg la bixiyo xukuumadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa wada shaqaynta ay la leedahay dowladaha hoose ee dalka waxay dadaal xoogan gelisay sidii dowladaha hoose ee dalku ay u heli lahaayeen aqoon iyo waayo aragnimo ka caawisa wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanka soo wajaha iyo sidii loogu fududeyn lahaa shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay aasaastay xafiis la yidhaahdo xafiiska fayadhowrka iyo horumarinta deegaanka magaalooyinka waxaas intay jirtay waxay adkaysay kor oo ay kor u qaaday xiriirka wada shaqayneed ee wasaaradda iyo dowladaha hoose anigoo runtii taa xoojinayna weliba muddooyinka ugu dambeeyaan joogay waxa aanu xoogga saarnay saddex arrimood oo midda koowaad arrimaha la xidhiidha xagga tababarka haday noqonahay mid xirfadeed iyo mid wacyigelinleedba oo ay ka mid tahay ilaalintii deegaanka oo iyo isbeddelka cimilada waxaanu siinay shaqadaha dowladda hoose iyo ilaa tuulooyinka qaar ka yimi oo degmooyinka districtska dowladda hoose laakiin ku salaysan waxaa kulana dowladda hoose ee dalka ka caawinay inaanu degmooyinka ilaa 12 ka mid aanu ka sameyno daraasad runtii aad iyo aad muhiim ah waayo hadii jir marka la doonayo xog rasmi ah la helo waa in laga sameeyaa research marka cilmi baaristaasi waxay eegisay waxyaabaha sababa nuglaanshaha ama maxaa la isbeddelka cimilada waxyaabaha kale iyaduna muhiim ah runtii aan xusi karo waxaa ka mid ah oo iyaduna runtii qodob aad iyo aad muhiim ah qorshihii wax laga qaban lahaa degmooyinkaas oo aanu iska kaashano dowladda dhexe iyo gaar ahaan wasaaradaha shaqada kule ama institutionska shaqada kule iyo dowladaha hoose waxaa kaloo dhamaystirnay oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysaa arrimaha siyaasadda maaraynta qashinka ama waste management policy oo runtii aad iyo aad u muhiim ah siyaasadda soo kale runtii dowladdu waxay ka caawinaysaa in nidaamsan ay u maamulaan qashinkii waa qashinkii imika sidoo kale adduunyada waa resource hadaba si guul looga gaaro in dowladaha hoose ee dalku kaalin wax ku ool ah ku yeeshaan horumarinta deegaanka iyo maaraynta basiibooyinka maxaa la gudboon inay yeelaan muxuu sii yahay muhiimadda doorkoodu marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu aan isleeyahay dowladaha hoose ay inay sameeyaan qaarkood ay sameeyaan waxa ka mid ah in la sameeyo xafiisyadii gaarka u ahaa maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah marka sidaan ka warqabo degmadan ama in fact caasimada Hargeysa ee dowladda golaha deegaanku way sameeyeen waana runtii very active in fact sida u shaqeeyaan waxa kale iyaga looga baahan yahay inay sameeyaan wacyigelin joogta ah oo bulshadii maadaama iyagu ay nidaamkii dowliga ahaa ee grassrootka iyagu ay gaarsiisan yihiin wacyigelintaasina waa muhiim oo bulshadii la gaarsiinayo waxa kale iyaduna meeshii aan ka marnayn diyaar garow heer degmo oo waabooyinkan sheegayo diyaar garowgu in la diyaar garoobo qayb weyn wuxuu ka qaataa in nidaamku noqdo nidaam mar walba diyaar loo yahay aanu noqon nidaam ku imanaya dhibaato markay dhacdo shirka horta koow wuxuu abuuraya koow number 1 waa wax abuuraya waa dhinac waa ka wacyigelin waa heer executive ah ama heer fulineeda in fulintii iyo maamul executive ki ama
madaxdi kala duwanaa ee degmooyinka heer qaranba arrimaha oo lagu wacyigeliyo laba in maaragtay laga wada hadlo sidii u fuli lahayn siyaasada iyo qorshayaasha arrimahan maareynta masiibooyinka heer qaran iyo heer degmo u fuli lahayn sida loo mideyn lahaa dadaalada heer qaran iyo heer degmo ee arrimaha masiibooyinka ama wax ka qabashada masiibooyinka iyo in sidii kale taageero maaliyadeed lagu raadin lahaa arrimaha dacsiis cadiib cilmi warbaahinta qaranka hargeysa.